marka biyo biyo badeedana u haysta wa beedkiyo xuruunkiyo aan abaar u baahan biyo aan roob u baahnayn u haysta wa marka siday wareysiga ka dhex muuqatay lagu sheegay 30 sano in halka yaalin marka dadkaasi ma hayaamayaan muqaladii geela ee magaalada Ceel Sheekh waxa dadka ka falceliyay kamida dawlad oo baahda seeki media kamida in badan safar waan isku aragnay dawlad waxaad kaga falcelisay horta de safarada hore waan israaci jirnay laakiin safarkan ee magaalada howlo farsamo ee New York la hadnay dadka waxaad soo toosay geeliye aan ayuunta ama xurun daaq aha marka geelan geelo marka la sheegay labo kala baxa geelo oogada wax la yiraahdo geel cad geelo wagoygina wax la yiraahdo ayuun geelo oogada wax la yiraahdo geel cad geelo wagoygina wax la yiraahdo geel ayuun waxay ku kala duwan waxay ku kala duwan horta muqaal ahaan way kala weeyeen oo geelo oogada uu ka dhaadheer uu ka waaweyn yahay kan kale uu ka yar yahay waanu ka faa'iido badan yahay maxaa ka mid ah faa'iidooyinka faa'iidooyin ku leeyahay geelan waa xurun daaq xurunkuna hadii sodon sano roobdi waayo abaar male halka geelan kale bili ama laba bilood qaban geedahaas waa ladaab sababtaa geelan geedkan cunaya xurunka ayaa geed kulayla marka casabada waa laga ladaabiyaa maalin kasta uu cabaa marka magaca lagu dhawaaqayo dadka deegaanku yaqaanaan la sheegayna waxa la yidhaahdaa maxaa ku dhahay qasaal waa la qasaalay maad fahantay mar labaadna geelaasi waa geela bilaa habeeda ah waxaana bilaa habeed ka dhacay markaad xitaa kamarada ku duubaysay geelu baddu dabada kula jira marka badan caawo dhan bacda ku haysa maaragtay ayaa maydhaysa ayaa maydhaysa marka waa geel bilaa habeeda waa geel bilaa habeeda inta badanna waa ilkuu geela way ka daataano sababtaa geedkan cunaya xurun kale dha ayaa geed kulayla marka had iyo jeerna geela waxa lagu qasaala waa ilaa afar geed geedka xurun kale dha badda ka baxa geed kaloo la yidhaa qalan geed kaloo la yidhaa duqow geed kaloo la yidhaa garas iyo caday kulankuu isagu waa geed iska caadi qasaal maaha marka maxaad uga jeedaa qasaal qasaal waa geela ladaabta ee maalin kasta cabee sabada joogay sabadana lagu maalo ee qasaasha marka qalanka iyo duqowgu inta badan dhinaca buurta ayay soo xigaan waxaan ugu dhow ilaa maxaan ku dhahdaa caymaha waa tiinantii lahayd igu caaliye maxamuud igu caynta gaadeed inanta hees jirtay marka ay iga jeeday waa dhowa deegaankooga ku faanaysay marka warka taaran ilaa iyo meel la yidhaahdo maxaan ku dhahdaa cadayga cagala caday maxaan ku dhahaa caymaha ayaa ugu soo sokeeyay iyagu way ka sarreeyeen waa biyo buureed waa dusha marka qalanka iyo duqowga iyo garaska markuu cuno ayaa lagu qasaalaa kalabaad ay soo raacaana waa kaa maxaan ku dhahaa soo aragtay Ceel Sheekh badda dabada kula jira xurun daaqa marka inta badan geeljirayaashu xurun daaqa waa xurun daaq mid kale geeljirayaashu markay isku faanayaan waxay dhahdaan geela xurun daaqa geela kale uu ka qaarisay sababu maan damar u lahayn abaar aanu abaar lahayn hadii roob da'ay abaarimada ay tahay sababtoo ah geedkan uu cunayaa waa geed badda ka agbaxa marka roobka inta badan roob hadii waayey hadii kale waa iskaga mid isaga geedkan xurunkii marka inta badan waxa la yidhaa geela xurun daaqa marka magta la bixinayo toddobaatan baa berigii hore halka boqol lagaga bixiyo ka oogada kan kale toddobaatan baa lagu bixin jiray san taariikhda ku hayno oo soddon kaasuu dheeraa marka geelan badda ag jooga toddobaatan xalaad ayaa magta lagu bixin ayaa magta lagu bixin jiray sotii boqolka ahaan jiray boqolkii waxa kuleeyay buu ka qaarisay iyo abaar baan dilay oo geel waa xurun daaq aad soddon sano roobdii waay dadku iyaga jaangooyay waa in magta lagu bixiyo haa ama magraa saasa taariikhda kusoo gaadhnay midda kale waad iga arkay oo waa geel waana deegaan xataa markaad wareysiga qaadaysay wax lagu sheegay dhowr iyo soddon sano inay bartaa yaaliin taas waxay ku cadaynaysaa sababka kaw inayna dadkaasi dad hayaama ahayn oo abaari rarto dadkana laba sistam baa raraa labada sister waa abaar iyo biyo labadiiba geelan u haystaa waxa weeyaan geed baadiye biyo la-aan marka biyo badeedana u haystaa beedkiyo xurunkiyo aan abaar u baahan biyo aan roob u baahnayna u haystaa waa marka siday wareysiga ka dhex muuqatay lagugu sheegay soddon sano inay halka yaaliin marka dadkaasi ma hayaamayaan marka saas uga qaarisayay bay leeyihiin marka geeljiriyaashu iska faanayaan geelasi waa xun maxaa kaloon ku daraysa intaas waxaa kaloon ku daraya waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan xeebta iyo maxaa ku dhahaa oogadu iyo oogadu way kala khayraad badan sideedaba anu mar hore waxaan soo maray nin loodhan jiray xeebta joogi jiray oo loodhan jiray Siciid oo maalin wareysi aan meel anaga isugu gaadhi naga jabay aan soo marnay ninkaasi laba iyo toban sannadood badda kama guurin laba iyo toban sannadood buu badda ag tegan xataa waxaa ku jirtay
صدح دي سنوات ده تقول عادية ضرورية بالليلية يتجين يسوق هالك كم يتجين لكن سيدول دتك وين ودي دتك ديجانك إن وحيش يجان إن أنا كلونك يو خيراتك بدن بده كتراني منافعات أنا منافعات وارتها ستحسوا عقب والله ده هرتوان هرتوان نسيت ده هاي نقول كتيرنا لابد يكون يعفري العتق يقرنكي كوي لا باتنات إني نوري هذا إنه كمرنا هاي أقوم أقوم تبى تمينا إنه كمرنا هاي وحياه بارول كوب هني إنت كينا حفيسة اللغة توه برضه إنك كونين وعيلك وعيلك سمايسان دوري تقولين وعيلك سمايسان ده كينا خيرات كلو توه برا نكان كوشي يجي سعيد وحلو شغلبيه تونسني أنا جورونه كتير تحت صدق حدث سنوات دول عادية بالليل ده تقوق حيل هل كان سود جنا جوري ده بقى ونسان والله حكى دستي إنت كلانا بدك كلانا كوجود رحمه وهو حس وما لا نودك سو عارية لقى بالعبا لو هي إلا عرشك إنت ورحشك سو عارية وبدو سبة وسعتها هذه تير ما كذا بعلنا تعداد فيرسته هل كان مريعة قدكتي إن بدل ما تقلب يدك كعيسى بدو سير بيوش قيسى وحضر كسام مريعة قدكتي هل كان هاي إن تقلب يدك مرتين مركا بيه نو هيستي نبدا معنا وهاي هوريير بولهاي بدو كسوة كلوميسني صبح كان قبضة وكشيله أيو كلون كشيلني بيه وفوق حوام معنا وهايستي برتيس أستيس كتشوجي صدق حدي بلادنا حال مرة عمبر هرا وتشوت ويبيو العك في عمبر يسويه ليه وضد كوا حوين عمبر كوا الكاس كسر عريان يعني توقف بدن أي إمك الدقيقة لنا دو أكله إن تد بدن بع لقيا بعدي هرق وارك تشري وصفي عنو قرني لكن سيس كوجح حجان إلا حياب تأكله عن قرني مركا قفك مركو هرجيس كت دقاقة إلا يحبته كجاري إلا يمسد ديجان بسين مريه والله هرت ده لكن ساعة ومسك على بدن وحبي عند مركا يمك ديجا حلو خلاص الله شمينيو هالك ما خر خر دقاقة ده هي هرجيس كوسيا واس وحلا ده ودمل دمل كهات وسط حقه يسمى دمل دعار له دمل جولان له يا دمل عادة له مركا يمك وحبي وسيت في الرجال يمك عادة يجيب بريد ويدا المريه وابوسك وحبي ده نكبسي جوجان وحين تأكد أن بيها شيشة ما نجح شيشة هجات وين لين مدرو الدو قد شيء سادو جلسة وحين تأكد أن بيها توقي بعد كذا عادي توقع مرك على كذا أنا سرقين بالله رأي وادوك أبو بورت هو سديد مرك دمنا دعال هلا حبتي ودوكي كم حي كلن كيا جيت كلا دور طلع رأي أيد جلسة قال هلا مرك شوكتني دوا با بورتي ألبس يبقى وبدي كحجنا محوية توري بسامح كلا نحدد عليه وردنا على كلام حان كذا درسنا كي وريريو دين بسيو halkii uu alaayn xasan gali tirini oo dhin aasaha ee laakiin inta badan dhin xabuuyada la maray xagga doqayn fuguxo ama biya marqa laga galaabada inta badan marka hadii aan ku kala saaro waa dhamal dhamar markaad ka dhaabatana buur buun markaad ka dhaabatana xeeb waa saddexda jaago marka caadi loo soo koobiyo waxaag aad iyo aad badmaad santahay dawlad waan kaaga mahadcelinaa waqtigaaga